تردد ايا كو دينتي ويرر علوس او لوغو قاداي خارون عافيماد او كو تالا غوبلكا عنفرتا اي دلكاسي ايتوبيا هلكاسوي كا سوودان دغالو دخيه فلاغدا تيغريا عيدمدا دولتا ايتوبيا دكتور كو سيغان غوبتا لا ويرر ايا شيغاي انو غو يران 12 قف دينتي داواعي علوس او كاسو غاداي ويررك لوغو قاداي خارونتا عافيماد اي غليكوما افاينو هادلي مامولكا عنفرتا ايا كو يدي ان عيدمدا غوبلكا تيغريا اي كدنبيين ويررك انكستو تي بي ال اف ايسان كادين ايديماس لو جيديي وحانا لوغو سوورميين خارونتان اي كو سوغناين داد كاسو بركا ada ka tagan halkaasii dagaalada muddada 9 ka bilowd ka socda gobolka Tigray ayaa haatan ku baahay gobolada Dariska la hay Canfarta iyo Xamarada geesta kale maamulka Oromada ayaa war ka soo saaray xaaladda dagaalada TPLF ee ka socda deegaanka ka tirsan gobolka Oromada madaxweynaha maamulka Oromiya ayaa sheegay inaysan fiirsan doonin colaadada dadkiisa ay ku hayaan xogaga Tigraygo waxaana madaxweynuhu sidoo kale Hussein ay dhawaan qaadi doonaan dagaalka dhana jabhada dib u soo laba kacleysay ee TPLF TPLF ma ogolaan doonay inay si wada xad gudubyada ay ku hayso dadkeena ayuu yiri madaxweynaha maamulka Oromiya madaxweynaha maamulka Oromiya ayaa hadalkan ka sheegay isku soo bax balaaran oo shalay gelinkii dambe ka dhacay magaalada Miskil halkaas oo shacabka Oromiya ku sheegay inay ka banaanbaxayaan dagaalka socda madaxweynaha Oromiya ayaa sidoo kale intaasii hadalkiisa ku sii daray kooxda argagixisada TPLF waxay toogasho ku dishay dhalinyaradii dalka waxay sidoo kale boobeen hantidii dadka dagaalka TPLF iyo xukuumadda Itoobiya ayaa soo laba kacleeyay bishii May kadib markii ay jabhada dib loo wareegtay caasimadda Tigray ee Maqale maxamed cali adan wararka telefishinka madaxa banaana star hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad irtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland